있잖아 원하처럼 مناسبتان ayaa waxa lagu maamuusay mudanaha iyo marwadiisa manuul muuse bujeed manuul kiske iyo raxma xasan cali raxma ruuxi oo ka dhacday magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya arooska ka hor manuul iyo raxma ruuxi waxay iska barteen aaladda facebook-ga iyagoona kala joogay magaalada jowhar iyo waddanka switzerland Munir Muuse Bujeeti ayaa ka mid ah wariyaha Soomaalida isagoo ka soo shaqeeyay idaacadda City FM xarunteeda magaalada Jowhar kadib wada socod dheer arooskooda ayaa ka dhacay Muqdisho Munir Muuse ayaa noo sharaxaya isla jaanqaadka jacaylkooda waxaan ku faraxsanahay in caawa maadaama aan helin nolosheeda dhabta ah oo wax badan aan isla soconay runtii jacaylka uu kala xanuun badan yahay waxaan cadeynaa in jacaylka oo ahayn laba bil mise hal bil jacaylka aniga iyo walaashay isla socono waxaan u maleynaa saddex sano ka hor inaan isla soconay waxaan joogay idaacadda City FM ee xarunteedu u yahay magaalada Jowhar saddex sano 2017 iyo 2016 ayaa u maleynaa waa isla soconay muddo hal sano camal waa kala hernay kadib waa kala lumnay mana kala dhumin waa isku dhacnay balooga ay saartay ana balooga saaray bis muddasa uraadinaay waa iswaanay lambara caadi ah ka wacay xoogaa culays ay saartay lambarada inay bedelato haddana sanad kadib ilaahay wuxuu xukumay inaan isku soo noqono muxuu ahaa anigoo joogo idaacadda isla City FM xarunta magaalada Muqdisho isla xarunta magaalada Muqdisho anigoo joogo maalin ina isniin ahayd aan u maleynaa wax isoo wacay agaasimaha idaacadda kadib waxaa la dhahay reporter aad kadib waxaan soo duubay wiil oo lugta go'an oo kansar qabo markaan soo duubay waa sameeyey islaana soo duubtay anaa editing garaystay kadibna waxaan sameeyey markaan sameeyey oo warbixinteeda saaray whatsapp group waa sameeyey whatsapp group waan u diray waxaan ku arkay dhowr qofood aniga ma ogeen iyada aragtay way soo wacday waxay soo wacday lix saac habeenimo markaasay dhahday ninkan intee laga hayaa meeshaasa laga hayaa waa iswareysanay waxay tiri lacag ma kuu soo diraa markaasaan dhahaa ii soo dirin lambarkiisa meesha ku qoran yahay u dir haddii aad rabtid waxay tiri haddii aad rabtidna adan kuu soo diraa anigu waxaan dhahaa ii soo dirin laakiin haddii aad rabtid aan dhahay haddii ku qanacsan tahay ii soo dir waa u geynaa video clipna waa kaga soo qabanaa kuu soo diraa maya ee tiri oo ku aaminsanaa markaasa haddana waxay tiri mii taqaanaa mayaan dhahay markaas tiri waxaan dhahay adiga yaa waaye markaas tiri codkayga soo xasuus ma xasuusan karay aan dhahay markaas waxay sameysay way ugu soo celi soo xasuus ma soo xasuusan karay markaas tiri raxmo ma ihiyo raxmo hadalkaan raacay markaas tiri sawirkaa aan kuu soo diraa fiiri bis sawirkii ii soo dirtay inta ii soo dirin ka hor tanaa dhahay sawirkii soo dir ii soo dirtay markaa arkay qalbigayga horta waxaan dareemay farxad aan dareemay lix saacadood waxaan umaleynaa inay hal saac tahay markaa waa soo kacay waxay tiri inay hurdada ku heysay saaco hurdada waa sheegay sidaan dhahay waxaan dhahay masixinay waxaan u baahanahay inaan kula hadlo adiga waa asuuraysan kadib labadeena hal mar wax isla dhahnay xiriirkeenna meeshaan kasii wadno meeshoo kasii wadnay
muddadii aad kala maqneen waxaan dareemayay nolol farxad aan ahayn, farxadna u dhaweyn. Waa isku dayay xitaa inaa iloobo, waa iloobo waayey mustaqbal kale, xitaa isku dayay waa wadi waayey nasiib daro. Laakiin hadda waxaan ku faraxsanahay maadaama ay soo noqotay inaan ahay noloshii dhabta mustaqbalkayga saxday. Hadda inaa helay wadadii guushan, hadda inaa gaaray. Muniir bal aragnaye, bal iyadana maxay ka leedahay raxmo ruuxi jacaylkooda in muddaba ay halganka adag ugu jireen. Farxad bay habeen aan dareemo mar walba xasuus, mar walba waxaan fiirinayaa sawirkiisa, adabkiisa uu soo diri jiray, misabkiisa, qoraalkii oo xasuusta lahaa. Mar walba aan ku naqsan jirnay, mar walba waxaan lahaa ku soo noqon doonaa lenama baloog saara. Alxamdulilah, waxaan ku faraxsanaa inuu ii soo noqday, aan ku soo noqonay. Waaye, hadda xaggee ka timid? Switzerland. Arooskiina xaggee ka dhacay? Soomaaliya. Munaasabadda labada lamaane ayaa waxaa laga qaaday heeso lagu ammaanayay lamaanaha iyo familkooda. Gabagabadii munaasabadda ayaa waxay ku soo dhammaatay farxad, ismarxabeen iyo isdhunkasho. Maxamuud Daacad, raadiyaha iyo telefishinka City, Muqdisho.